دلع على السوق أدونك واضح تورا معنا علي هذا الكاج جمال نافن كل يعني هذا هذه هذا ما صدق على حال مالك قصلي على حال مالك فرحي توكل وتوكل هذا فرحيات أنا هذا فرحسد إلى تحدوني يا عظيمنا بحال يستاجن war marka horeba ha gelin wax aan bad ee hooyo isagu soo korisa marka horeba hawl aan shaqadaada ay ha gelin waxay reer maxamar ku maamaahan meel dheer marow marisgeed ma qabsado asxaabta qaaliga ah waxa idin la hadlayo oo nasaan u dhaawacan way maxmaamiin yaxye asxaabay waxa igu dhacday arkii la ii dilay waxa waaye maadaama aan cadaalad iyo xaq ka hadlay oo aan ka hadlay runta jirto ee Sharma Boy iyo Deeq Darji loo geystay adigoo la bajartanahay waxaad bajarteen oo daba dhaqlaynaysid waxaad tahay daba dhilf bajarteen waxay ahaayeen dad awooyaasheena xirxiray dad awooyaasheena gumaaday iyo gacqaad fara badan dhalinyartaas dhammaan waxay ka koobnaayeen dhalinyaro ogaadeena way soo kaxeeyeen waxa la ii geeyay ninka Xabirshiid ahaa markii Xabirshiid la ii geeyay inta Xabirshiid la ii geeyay ka hor baabuurkii tay igu wadeen hajabaad badan ay igu wadeen waxay yiraahdeen waxa next ah oo kugu xijireena dhig la yiraahdo cunaan model waa muuqaal argagax leh maxamed aamin oo ah wiil youtuber ah oo runtii lagu jir dilay runtiina dhaawacyo halis ah lagu geystay gudaha dalka Kenya maxamed rashiid oo runtii ka dambeeyay dilalka noocaniya sidoo kale youtuberkan oo runtii sababta lagu dilay ay tahay in uu difaacay Sharma Boy ayaan idii haynaa iyo sidoo kale dad kale oo youtuberis oo cunaan model kamid yahay oo runtii iyagana baaq loo soo diray runtiina la sheegay in ayna nabad ku mari doonin Nairobi gudaheeda haddaba daawadayaal maxay tahay sababtu barnaamij dhameystiran ayaa idinka haynaa balse intayna haddaba daawadayaal si muuqaalkan u baahowna gaadho bulshooyinka Soomaaliyeed si looga tirtoonaado dhagal qabaar runtii dhiiga Soomaalida iyo sidoo kale dhalinyarada caadaystay runtiina looga fijoognaado runtii ka hortag fiican looga sameesto si uu baaho adigoo halaaliya muuqaalka la gare daawada intaan muuqaalka ninkan runtii waxyaabo badan fashilaya aan idin soo gudbin marka hore waxa tusi doonaa muuqaalka runtii laga raacay iyo sababta ka dambaysa in la dilo oo ah muuqaalka runtii uu duubay bal in yar ileeg kadibna waxa la daawataa isagoo runtii dhaawac loo goystay jirkiisa aad u xun waxa saas ugu dhacayaana waa maxaa Sharma u siisay garab ayaan masha Allah ayaan ku soo dhawaw Rajo Entertainment waan ku dhawaay walaalo ما شاء الله ayaanay waa aragtaa arimaha maalmahan socdo Daahir Calisow iyo Sharma Boy yaa taageersan tahay Sharma Boy maxaa ku taageersan tahay wiil wadani waaye oo qalbi wanaagsan marka maxaa lana Daahir Calisow walaal macani kan wiilka waa ka weyn tahay wiil loo jar dhali kartaa maxaa wiilka ka daganta ka digi kartaa ammaanka si okay si toos ah Daahir Calisow maxaa halka ugu diri leed Daahir Calisow دلع على سوا وجينا ملان دلع على سوا أدونك واضح تورا معنا علي هذا الكاج جمال نافن كل يعني هذا هذه ما صدق شرمنا هل فري أدر شرم بيقول كور جن وقت البقرة كذا أنا قد الصومالي محمد أنا يس صار قالوا هذه ما صدق كل كوجر asxaabta qaaliga ah waxa idin la hadlayo oo nasaan u dhaawacan way maxmaamiin yaxye asxaabay waxa igu dhacday arkii la ii dilay waxa waaye maadaama aan cadaalad iyo xaq ka hadlay oo aan ka hadlay runta jirto ee Sharma Boy iyo Deeq Darji loo geystay waxa dhacday maanta markay saacad baraysay halka saac habeenimo waxay soo wacay dhalinyaradaas ka koobnaayeen 8 qof waxay yiraahdeen walaal shaqbaaba kuwa qaar aan aqoon u leeyahay waxay yiraahdeen biyaa la hadlayna shaqbaaba markaas ku yiri haa waa diyaar mustii qolab u lahaa waxa dhacday in la yiraahdo brother waxa rabaa ina kulaalo ara oo kulkulba ara kulaalo kala hadla arka Sharma Boy iyo waxyaabo ku saabsan waxa yiri brother diyaar waay wuxuu ka qabi waxa dhacday dhalinyartii ila u tago markaan u tago inay gaari i gashtaan oo yiraahdo brother inta ku soo wada hadlayna ila wad waxay anigoo baabuurka ku sii jiro waxa liigu kor wacay dhig la yiraahdo Xabirshiid markii liigu wacay waxay yiraahdeen intee joogtaa waa ku ibaarayna arigu waxa siri hadii aad gabtid ama hadii aad cabsi aad isgelisid waxaad iska dhigaysaa qof dambiile ah ha iska dhigin qof dambiile maadaama aad dambi lahayn because Xabirshiid wuxuu howshiisa ay tahay inuu dilo rag tuugada ah rag wax dhaco rag doorada wato iyo rag biskoolada wato aniga intaasi kama saabsani mara ku jiri
waxaa la ii soo kaashtay dhalinyartaasi. dhalinyartii markay wadahadal bilaabeen oo meesha agaaribe la dhaho James Street Alxayaat, dhalinyartii waxay bilaabeen in haraantin laygu qabto. mid ka mid ah wejiga uu iga haraantiyo. markaan kacay aan u gegsan waayey, aan gacan u qaaday oo aan isdagaalay. waxay ka koobnaayeen markaas 10 qof, 2 qof ayaa gadaal uga soo dirsantay. kadib waa la iskiigu kaytay, tooriyaa layla soo baxay. toori markii layla soo baxay aniga markii waxaan waa istaagay oo waan isdejiyey. waa la iskiigu kaytay markaan arkay in gacaqaad badan la igu sameynaayo, waxaan bilaabay inaan iska dhiciyo sideedii sekretarigu ah. waxaan tiri balaad waa dhibatay, intaan la dhimanin ka hore geestirimo u dhimo. gacan ayaan u qaaday. markaan gacan u qaaday waa la iga badiyey, maadaama la iga badnaa waxaa noqday geesi garab waayey oo mataqaanaa meel iska saari waayey. kadib waxaa dhacday in oo mataqaanaa baabuur gistaan. baabuurka markay gistaan ayagoo hanjamaad iyo wax walba wadaan, iyo baaxshi iyo gacan qaad wax walba. waxaa dhacday inay dhahaan yar la yidhahdo Cadnaan Model iyo inta majeerteenaaba dhan waxaa badal nagu ah inaan meel saaro oona magaalkiisa nabad ku noolaado. waxay yidhaahdeen adigoo dhan majeerteen ahayd, waxaad majeerteen oo daba dhaqlaynaysid, waxaad tahay daba dhilif majeerteen. majeerteen waxay ahaayeen dad awoowayaasheenna xirxiray, dad awoowayaasheenna gumaaday iyo gacqaad fara badan. dhalinyartaasi dhammaan waxay ka koobnaayeen dhalinyaro ogaadeena. way soo kaxeeyeen. waxaa la ii geeyey ninka Axmed ahaa. markii Axmed la ii geeyey, inta Axmed la ii geeyey ka hor baabuurkii intay igu wadeen hajabaad badan ay igu wadeen. waxay yidhaahdeen waxaa next ah oo kugu xijireynaa ninka la yidhahdo Cadnaan Model maadaama uu yahay majeerteen. marka waxaa dhacday ina ay isoo wareejiyaan askari la ii geeyo. askari walba la ii geeyo wuxuu igu sameynayay gacaqaad. waa lii dharbaaxayey, waa lii feeraayey. kadib waxaa dhacday in la ii warwareejiyo, kadib in la ii geeyo ninkii ahaa Axmed Rashiid. Axmed Rashiid markii la ii geeyey wuxuu yidhi wuu ka naaxay wejigayga iyo dhaawacay saaran. wuxuu yidhi anigii raalli kama ihi, waxay soo wacday maamada hooyada, laakiin raalli kama ihi wax lagugu sameeyey. waxaa weydiiyey haddii aad raalli ka ahayn waxaa kugu kalifay inaad mataqaanaayo aad ii soo adeegsatid dhalinyartaasi, adigoo awood u laha inaad ii imaadid oo aad ila hadashid. wuxuu yidhi waa ka xumaayey, waxaa u malaynaya inay ii keenaayeen. dhalinyartaani waa dhalinyaro oo ahaan jiray suburbaawar, waa dhalinyaro oo mataqaanaa intii la laayey ka soo xirtay. waxaana la laayay ay ahayd qabiil darteeda. waxay yihiin dhalinyaro maanta ku jooga magaalada xoog iyo gubaad iyo mataqaanaa qawawac. dhalinyartaasi waxay ii sheegteen awood xad dhaaf ah. awooddaasi oo ahayd inay yihiin ogaadeen magaalkani ogaadeen ka taliyaal ani ahay daba dhilif majeerteen, maadaama aan gabar majeerteen wax la samaynaayo, aan wax la jilaayo, aan muuqaal la duubaayo. marka waxaa dhacday in ay yidhaahdeen Sharmaboy iyo waxyaabaha ku bixisay inay igu soo ogaan ama ay dhahaan toori ayaad wadataa, toori ayaad igu dishay. ninka waxaa dhacday kadib inay dhahaan toori ayaad dadka ku dishaay ama toori ayaad wadataa. waxay yidhaahdeen Cadnaan Model iyo dhalinyaro oo asaga daba raacsan haddii nabad ku noolaadaa magaalkan anaga rag ma lihin. waxaa dhacday in Axmed Rashiidkii uu dhaho waa ka xumaay waxyaabaha falkufooshu lagugu dhibay markii la dhaawacay, la jugeeyey, wejigayga dhaawaca la saaray. waxba iima taraysa raalloqo, waxbana iima taraysa wax la iigu sameeyey. ragga dhaayo iyo dumarka dhaayo Sharmaboy wuxuu waxaan u sameynayaa views darteeda. wuxuu waxaan u sameynayaa in uu mataqaanaayo oo qabiil iyo waxaas diriyo. aniga waxaa la ii dhaawacay waa su'aal. aniga ma baqaay, waxaa ballan qaadayaa, waxaan ilaahay hortiisa ku dhaaranayaa haddii aan wax la ii dilin inaan gacanteeda wax ku dilanayo. haddii aan samaynina hooyaday Xakiimo Aadan Faarax oo siday igu soo korisaan aqoon u leeyahay ayay ka sinaystaa haddii aan maanta aarsanin. daawadayaasheeda qiimaha qadirinta mudan, dhibaatadaani waxay ii soo martay oo la iigu soo wajahay darteeda xaqa aan ka hadlay. anigana marnaba kama leexanayay inaan ka hadlo xaqa iyo cadaaladda, mana ka baqaay mana ka gabanaay. xabada haddii oo mataqaana igu taalo 20 xabo la igu tiriyo, waxaan u dhimanayaa xaqa, waxaan u dhimanayaa cadaaladda.
marka qof ooyeysa oo bootaynaysa adduunka intaa ku nooleed ma aragtay qof dhiig ka socdo oo diif ka socdo oo dhahayo waad aasaha waxaa dila haddaa waxaa dilaysa marka lagu dilaayo maxaa isaga cirweysa asxaabay dhalinyarta kaleeto loo soo socdo waxaan leeyahay ayagoona hadlin ayaa loo socdaa is ilaaliya cadaalad mataqaanaaye cadaaladna waa u baahanahay soomaaliya haddii aan xishmad iyo mataqaanaaye wax walba aan iga haysin aan hal maalin kaa qosliyey aan hal maalin kaa farxiyey tookada waa tookadeeda aad iga farxiyeen anaad iga farxisid inaad waxaan doonayaa waxaan ii banaanbaxaanaadna ii istaagaan taas waxaa waaye waa baryo aa idinka baryaya waxaan ballan qaadayaa intii waxa igu soo gaarsiiyey dhaawac intii gaarsiiyey haddii aanan ka aarsanin waxaan isku bedelanayaa naag naasa leh waxaana mataqaanaa ilaahay hortiisa aan ku dhaaranaya haddii aan ka aarsan waayo ilaahay oo cadaabu jahiimo salkeeda imari ilaahu cadaabu jahanamo salkeeda imari haddii aan aarsan waayo aad iyo aada u mahadsan tahay